Soomaaliya udud military oo degdeg u ciribtiri doonta khawaarijta al-shabaab ayaa maanta ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyay ee wadaraha furimaha dagaalka ka socda dalkeena kumanaan askari oo ku dhawaad 4 sano loo carbinayo difaaca dalka lumay saaxada dunida ayaa xilligan ku xareysan xariyaha Muqdisho ciidan kan oo sidii roobkii uga soo daadanaya diyaaradaha military ee Asmara to Muqdisho ayaa sanado badan ka dib hadda oo ay soo cagadhigteen ciidda dalkooda hooyo wuxuu madaxweynahoodu ku wargeliyay in salaanta ehelkooda ay ka horeyso soo afjarida al-shabaab si loogu wada najaxo dalkeena oo nabad ah waan garanayaa aabaan ahay daranada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahaa iska dhexgalaan beledkoodii dadkoodii u tagaan safraan oo maxaan ku raaday tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan waa tagi doontaan ilaahay idankiisa degmadii oo xor ah cabsi aanay jirin dayaarada la isku qaadaayo bas intaad raacdo maxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tagaysid waayo waxaan u taaganahay inaan gaarno haddii alla yiraa maanta ma haysano dayaarada lagu cararaya baska jidka lama hubo inuu guuleysan inuu geynay in kale ma miina la qarxi doonto ma dhaxda loo istaagi doonaa ma garanaysid maalin waxaa soo dhan intaan ka nimaado aad muxuu ahay xaafadaadii iyo magaaladaadii ee boqolaal kilomitir ama kun kilomitir ha jirta e aad bas intaad u raacdo adigoo shaki yar cabsi yar aran qabin aad tegaysid waayo waxaan u taaganahay inaan soo celinno oo aan helno haddii alla yiraa tababarka ay mareen waa ah midkii ugu adkaa ee ciidan la siiyo qaab dhismeedka da'yartan oo kolkii horeba lagu xushay nidaamka adag ee loo maro dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliya waxa uu weheliya ballan ay waayihii adkaa madaxweynahooda uga qaadeen buuraha Asmara ciidankii iyo awooddii iyo xooggii caboonaa maxaan ku yiraahday intaasoo maana la geeyo maana la qaado maan maxaan ku yiraahday aan tagno dalkeenni iyo dadkeenni maan u tagno inta aad lahaydeen maanta barihii la soo dhaafay ayay qadarneyd inaad soo gaartaan waa soo gaarteen hadda waxaa la rabaa in la idin mahadiyo dadka dhan waxay soomaalida maanta joogta waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bas waaye shabaab waa u dhammaatay annaguna waa aaminsannahay idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina maxaa jira inaad ka dhabaysaan waa hubaa jidkaas haddaa ku dhaqaaqdaan shabaab kurtiin waa kasii kala cararayaa si loo daraaseeyo waqtiga ay soomaaliya heshay ciidankan tayada iyo timaadada la filan karo kolkii loo jiheeyo jiidaha dagaalka waxaan su'aalo ka weydiinay Axmed Carab oo bartay culuumta istaraatiijiyadda iyo amniga Soomaaliya markii loo fiiriyo ciidamo aad u tiro badanaa dibadaha loogu soo tababaray wadamada saaxiibka ay leeyihiin qaasatan ciidamadan horta ebed ciidamadii Soomaaliya loo tababaray waa ciidamadii yacni ugu habboonaa oo xilligoodu yimid weliba haddii oo aan la dhihin waa ciidamadii ugu tirada badnaay oo hal mar dibadda lagu soo tababaraa la dhihi karaa waa ciidamo kala duwan oo qaybaha kala duwan oo ciidamada u tababaran loo soo tababaray xilliga ay ku soo aadeenna waa xilligii loogu baahi badnaay oo nimankan khawaarijta ah ay marayeen xilli gabangaba ah markii hadda madaxweynuhu uu ku dhawaaqay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay dareentay hammigii lalahay ee ahay nimankan khawaarijta in laga guuleysto inuu aad u rumoobayo ciidamadaas aadka iyo aadka tababarka kala duwan qaba markay dalka dib ugu soo laabtaan waa dabargoyntii nimankan khawaarijta meeshii ugu dambeysay insha allah hadii la yiraa Soomaaliya waxaa ka socda dagaal jihaad ah ciidankii horey u joogay dalkan waxay degdeg u soo hooyeen guuro waaweyn dowladdii Muqdisho ku sugi jirtay dhagarta cadowgana waxay maanta ka fikiraysaa dhismaha nolosha muwaadiniinteeda ku nool magaalooyin 20 sano aan sawirkooda la arag baaba al-shabaab.